waxa soo baxay aragtiyo kala duwan oo laga dhiibanayay nidaamka Soomaaliya xilligan qaadatay ee federaalka suurbixinta warkayna ugu hayo wariyeena Salaban Haaji Ahmed Raage Qoyaan Shaafici Yuusuf Umar oo ah baraj jaamacadeed iyo professor Xasan Sheekh Al-Nur oo ah falanqeeye sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda oo ka qayb galay barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo todobaadkii markaa baxay telefishinka Soomaali Cable ayaa soo bandhigay aragtiyo la xiriira nidaamka federaalka oo ay Soomaali qaadatay aqoonyahannada ayaa falanqeeyay nidaamka federaalenta su'aalo ayaa la iska weydiiyay Soomaaliya ma u baahan tahay federaal mise waxay u baahan tahay dowlad dhexe professor Shaafic Yuusuf Umar oo ah baraj jaamacadeed kana faalooda arrimaha siyaasadda ayaa aragtidan qaba aan markaan soo gaabiyo Soomaaliya waxa ku haboon danna u ah dowlad dhexe oo awood leh aan diin ahaanna waa caynka aan maadaama sida la wada garanayo loogu talagalay dad kala af ah kala luqad ah kala diin ah saysan u kala yaacin hindi oo kale isku luqad maahan nigeria oo kale isku luqad maahan maraykanku isku isir maahan annagu laakiin isku luqad baan dhahay dhammaan abti iyo waxaan nidmadeer saas darteed soomaaliya waxaa ku haboon sida la wada og yahay xataa la sameeyey codbixin la sameeyey 87% waxay caddeysay soomaalidu inay doonayaan dowlad dhexe dadku marka waxay isweydiinayaan maadaama soomaalida ay wasaa wada doonayaan waxaan xagu nooga yimid taas darteed dagaalka aan soo galay oo dheeraaday darteed ayaa waxa loogu baahan yahay hal meel oo wax xalisa hadda waad aragtay khilaafku meeshuu mar hore xalismi lahaa galmudug dhinac bay u boodaysaa puntland dhinac bay u boodaysaa dadkii annaga noo sameeyeyna soomaaliya kale maaha haddaan kale luqad ahaan leh kale jinsi ahaan leh waxa la dhihi lahaa kale diin baa tihin idinku waxaa tihin buudu laakiin hadda wax nala dhaha ma jirto kuwii laakiin noogu talagalay ceeldheereed 2002 wiiga garanayaa barsoorku waxay naloo meeriyey oo dad hogaamiye kooxeed inta la yidhi ergada ayagaa qoray annagu manaan qoranin xataa kasoo ra'yi kasoo bixinay marka saa darteed dagaalkan kasoo bixinay aanbay lagu sii celinaysaa oo meeshii waxay keentay xataa meelo qaar inuu isirtirtir ka dhacay wax ku dhow oo dagaal ka dhacay resource sharing markii batroolka hadda mar dhow bilaabanaya September la bilaabayo in la suuq geeya markuu soo baxay dadku waxay leeyihiin maadaama meeshan degmo wax loo qaybsanay waana reer hebel ka takhalusnaa marka meeshu xalin lahaa wuxuu sii fogeeyey dagaalkii ayuu ciqigu sii fogeeyey professor xasan sheekh cali nuur oo ah falanqeeye sare ee arrimaha amniga iyo siyaasadda oo dhankiisa ka hadlay nidaamka federaalenta iyo dowlad dhexe wuxuu aaminsan yahay soomaaliya dhibaatada caawa ka jirta ma aha federaal iyo dowlad dhexe ma aha soomaaliya dhibaatada caawa ka jirta markaan si saxa uga hadlaynaa waxaan ka hadlaynaa waxay tahay soomaaliya waxay qabtaa wax la dhaho structural problem qaabka dowladnimada soomaaliya loo dhisaayo mustaqbalka hadday tahay vertical stag oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha saddexda hay-adood loo kala saarayo hay-adda fulinta sharci dejinta iyo garsoorka oo saas ah iyo horizontal oo ah dowladda dhexe iyo federaalka say u shaqayn lahaayeen ayaan waxaan caddeyn oo aan si fiican u caddeyn dastuurka aan ku caddeyn taas waa dhibaatada kaloo jirta waxay tahay soomaaliya waxaa markii la sameynayay adigu waa dhihi kartaa sida uu sheegay ustaad shaafici wax la dhaho nadriyatul mu'aamaro waa wax naloo dhigo nagula lugoynayo waa dhihi kartaa soomaaliya iyada oo aan state of soomaaliya dowladnimadii soomaaliya iyadoo aan lahayn oo territory integrity-gii dhulkii soomaaliya ouna midaysneyn oo dadka soomaaliya ouna midaysneyn ayaa waxaa loo qoray dastuur oo qiyaasaya wixii inay jiraan marka hadda taasaa waxay keenaysaa marka problemka jira waxay keenaysaa hadda haddaan caawa puntland aan eedeyno oon dhahno dowladdii soomaaliya ka goosteen kaligooday sheegna aadin heshiis soo galay haddaan dhahno waxaan kaba soo qaadnaa inay ku qaldan yihiin laakiin dadka jooga waqooyi bari ee soomaaliya dadka jooga ee soomaaliyeed ma waxaa la joogta dowlad federaal ah oo shaqadii ama baahidii ay u baahnaayeen inay dowlad federaal u qabato miyaad joogta oo boosaase joogta oo qardho joogta oo garoowo joogta oo birtunle joogta oo ay joogta oo ayl joogta oo aan dhahnaa dowladdan oo shaqadii idin qaba lahayd ayaad garab marteen miyaad dhahnaa mase waa niman meel eber iska joogo dowladda la sheegayo ayaa waxay tahay just dowlad by name ah waa magac keliya hawaday ku jirtaa dowlad oo factual ah oo jirta oo shaqaysa oo tiraahda jooga annagaa shaqadii qabanayne maba jirta eh maxay reer puntland marka meesha iska fadhiistaan bay waxay yidhaahdaan dowla aan jirnayn sugayna mase waa inay baahidooda ay daboolaan
Soomaaliya oo qaadatay nidaamka federalism-ka isla markaana dhismeen ba dowlad goboleedyo waxa imika la sheegaya in wali caqabado ay ku gudbin yihiin hanaanka nidaamka federalism-ka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dhibaato ay ka imaanayso dhanka ay nidaamka ay la qaatay federaalka dadka qaar waxay leeyihiin federaalkan waa u muhiim Soomaaliya asa ahaatay nidaamkii iyo waddadii loo mar lahaa ayaa imika qaldan salaaman xaji xamdraaji Soomaali cable Muqdisho